baraha bulshada Soomaalida maanta waxaa aad loogu hadalhayay dhacda naxdin leh kadib markii magaalada Harta Sheekh oo ka tirsan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku geeriyooday wiil isla saaka u fadhiistay xafladdiisa meherka aruuska oo lagu magacaabi jiray Axmed Deeg ayaa ku geeriyooday shil gaari waxana dad badan ay aad uga naxeen dhacdadaasi iyagoo ugu tacsiideenayay baraha bulshada telefishinka Hoonkeeble ayaa wax isku dayay inuu wax ka ogaado dhacdadaasi iyo sida ay u dhacday waxana la xiriirnay qayb ka mid ah ehelkiisa waxa hadda si toos ah khadka ugu jira Nuruddin Xasan oo ka mid ahaa ehelada Allaha u naxariistay Axmed Deeg isla markaasina ka mid ahaa dhalinyaradii maanta saaka ka qayb gashay xafladda meherka ee ugu gogol fadhiistay ooridii maanta loo meheriyay marxuumka Nuruddin waa maqlaysaa soo dhawow ku soo dhawow telefishinka Hoonkeeble ugu horeyn adiga iyo qoyskaba waan idinka tacsiideynayaa geeridaasi naxdinta leh ee ku dhacday bar waxaad iiga warbixisaa sida u dhacay shilka uu ku geeriyooday marxuumku walaal saa loola wadaado waxaad magaalada Harta Sheekha adba sida caadigu tahay meherku wuxuu dhacaa saas dhex ka bacdi markii uu meherku dhacay lagu gogol fadhiistay la quraacday ka bacdi waxay u diyaar garoobeen inanka iyo intii la socoteeda inay u baxaan halkan meel laisku soo sawro oo ka yara baxsan meela ku wareegta Harta Sheekha beeraha kabacdi halkii markii loo baxay waxaa dhacday in caruuskii iyo madaxiisku gaariga ay saarnaayeen u qalimo taasoo sababtay in qadarkii aan la ku yimaado caruuskii uu halkaas u geeriyoodo sidoo kalena madaxiiskii uu dhaawaco gaadho oo dhegta ay goodo yaa la saarna gaariga markii uu shil ku dhacay walaal gaariga walaal waxaa la saarnaa 4 qof isaga iyo 3 kale madaxiis iyo 2 nin oo kale labaduna dhaawac soo gaaray oo aan aad weynayn ma gaari kale isku dhaceen mise gaariga ayaa la qalimay may gaarigu sidii dayu qalimay oo dhoomay marka ayn ku noqono gaariga shilka la galay ma isaga waday mise waa loo waday mayo waa loo waday aris ka badan waa loo waday walaal dadkii kale gaariga la saarnaa malxiisadu ay ka mid ahaayeen sidee wax u gaareen malxiisadu kowaad ay isaga shirka hor leexday ayaa soo gaaray dhaawac dhigteen inay goobo bal iga waran xaalkoodii qoyska geeridu ku dhacday ayaad ka mid tahay gurigii caruuska xafladda meherka looga dabaaldegayay geeri ayuu soo bedeshay siduu xaalku noqday walaal markii saa loo soo sheegay waxay noqotay in halkii marka looga fadhiyay farxadda ay isku bedeshay murugo taas oo markaa loo fadhiistay tacsidii iyo kiraayadii inaka geeriyooda loo naxariistay bal waxaad iiga warbixisaa iyagana qoyskii kale dhankii kale qoyskii kale gabadhu ay kasoo jeeday iyo iyagana bal xaalkooda xaalkoodu waxa weeye walaal sida ay qoyska kaleba geeridu ugu dhacday ayaguna la qaybsanayaan geerida dhacday inantina waxaa aad ayay koomo gashay markii hore laakiin wuxuu ka sarreyn sidii hore iyadu xaggee ku sugan tahay hadda iyadu islamarkii guriga aroortay ayaa laga qaaday oo daktarka la geeyay oo laga soo celiyo gurigii gurigoodii ba la geeyay xaalada caafimaadku way soo dhigaysaa xilli ma walaal laasi doonaa waxaa la rajaynayaa in saacad dhowr laabto balse waxay u dhacday in saacad aan cabbir laabteenka halkii uu laabto inay kula halkaasi deganaa inantana halkaasi deganaayeen Axmed Deeg bal marka dib ugu noqoto marxuumka taariikh nololeedkiisa iyo waxyaabihii uu ka shaqeynayay muddooyinkii u dambeeyay Nosocob Axmed Deeg wuxuu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan wixii ka furan taas oo aan lagu soo koobi karin halkan taariikh nololeedkiisa muddooyinkii u dambeeyay wuxuu xoogsada ka mid ahaa Harta Sheekha welibana bakhaarada waaweyn wuxuu ku jiri lahaa in aad ugu dacay